وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى. بسم الله الرحمن الرحيم وانا قوة معنا عبد الشكور أحمد وحن هالك كورغة طونا عشر كيني مالن تهرين ودنا لك سوف أمبقاد طونا marka hore ilaahay amalada wanaagsan iyo rabadaan tahay naga aqbalo hanay naga dul qaado culayska iyo cudurada jira waxa rabbiga raxmaanka ka rajaynayaa inuu naga xiribtiro cibaadadeena suuban waxa la wixii saxal iyo cudura inagu yurura idinkana waxa idinla gudboonina qaadataan talooyinka iyo waanooyinka arday badan baan arkaynaa oo ururaya habeenkii meelaha isugu imanaya haddaa meel wada fadhiisanaysaan iskuulkiina baa laydiin dayn lahaa sidaasay tahay waxaa habboon in dhalinyaro ayaa kala fogaataan talooyinka caafimaad ee la tisinaya inaa qaadataan inagoo xiisada halkaa aan marnaba uga maarmayn wacyigelinteena ku darsanayo wixii inoo wanaagsan waxaan halka ka sii wadi doonaa caafimaadda maalinta hore waxaan dhaydhina caafimaadda hayo wuxuu yahay ujeedadiisa maanta waxaanu doonaynaa inaan sheegno caafimaadda hayo laamihiisa balqeybihiisa kala duwan waxaan halka ku soo qaadaynaa durxul halkana waxaan ugu yaala ekeeya intaynaan u gelin ujeedadan u adeegsayno durxulkan iyo ekeeyahan iyo waxaniba waxa weeyaan inaan hadalka ka dhigno mid dhadhamayo qurux badan ujeedadiisuna aanay dayacnayn waxaanu doonaynaa inaanu markasta afka maldahan qofku adeegsado waxa kordhaysa quruxda aftahamadiisa iyo suugaanyahanimadiisa ama afaqoonnimadiisa suugaantana waa tan nidhi waxba suugaantu markeeda horeba waata qurxisa afka marka afka qurxinaysa waxyaalaha adeegsta waxaa ka mid ah afka maldahan waxaan ugu horreysiin doonaa bal sida cutubka saddexaad fasalka buugga sare fasalka afraad ee dugsiga sare cutubkiisa saddexaad af maldahay inoogu jira siduu kala horreeyo iyo sida uu dhigan yahay aragtida qofba u gaarka ah goonniha ahaata laakiin sida buugga inoo taalla ayaynu ardayay mar walba doonaynaa inaynu ku horreysino siyaabaha kale inu aaminsannahay waxaanu isweydiinnaa waa maxay duurxul duurxul ereygani wuxuu ka yimi laba erey waa duur iyo xul waa duurkii oo ah kayntii laakiin halkan waxaan uga jeednaa duur waxa weeyaan waxa weeyaan baadkii bay ka dhigantay baadkii dhulka ku yaalay ayaa lasoo xulaya xulistana waa taqaanaa marka meel laga dusayo ama la dhex maray eriga labada erey maxaa la isku xidhsay hadii jaraale waxaa aragtaan marka shabeelku gabraaranayo ama baa kale ee dugaagu ay gabraaranayaan waxay u ugaadhsadaan hab aan ku soo kadisa ahayn si aanay ugaadhoodu mar walba u dareemin waxugusoo gabadaan cawska waxay ugu soo gabadaan hadba dhirta ay isugu soo toosiyaan ilaa marka u dambeysa yoolkooda ugu dhowa usoo jirsadaan ay ku soo haadaan marka waa u soo duur xuleen oo duurkii u xuleen ahmiyadda halkan hadaba isugu keenaysa waxa weeyaan inaguna ciddii ujeedada aynu ku wadnay markaba ereygii oo qalala ku tuuri mayno sidaanay ugaadho kilomitir kuga soo ordin gabraarto ama ugaadhsatadu aanay meel fog uga soo ordin wixii ay doonayaan ay geganayaan ama ninka baydariga ahay markuu deerada ugaadhsanayo fallaadha uu doonaya inuu la helo aanu markaba isagoo ordayaan ku soo ordin si aanay uga dareen qaadan isla markaana aanay ugu ordin oo aanay uga diyaar garoobin sidaa soo kale si la mid a ayaynu ereygan aynu leenahay ciddii aynu kulahayn uu yahay erey aynu ula soo xulayno duurka ama aynu afgabaad u samaynayno ereyo kale oo foodsaare aynu ka dhiganayno aynu ugu soo marayno taasaa keenaysa in duurkii la xulayay iyo ereygii loola soo gabanayay ciddii dhabtahaydii ku socday aynu isku masaalno waa erey aan abaartii si dhabtahayd ku dhacayn ciddii loo doonayay ayaanu ku dhacay hadii jara hab laba aragta iyadoo mid yaroo halkana yar maagmaagay markaas odhanaysa alla maxay inamada yaryaraa kibreen inamada yaryaraa maxay kibreen alla maxaa inama yararna bartay de hadda ma aha inama yaryaroo kaloo fiilaan ku maqanay waa aa meel kale joogay waa kuwan yaryara ag joogadii waa kuwan yarara ag joogay la hadlaya ilaaqaya inantae la kaftamaya faduulinaya ayay sheegaysaa markaasay leedahay alla inamada yararaa maxay kibreen kuwaan dhalashadoodii garanaynaa annaga noo yaryeedhay waa afgubaadsi bay adeegsanaysa sidaasi la mid a ereygani markasta oo uu
ciddii dhabta ahayde ujeeddadu ku socotay ayaanay mar qura ujeeddadu taabanay. Wuxuu yidhi, maxaa loo adeegsadaa? Waxaa loo adeegsadaa si loogu raadgato xanafta weedhu sidu cidda ama ha la dhaliilo ama ha la maago ama ha la turxaamiyo. Ujeeddada xanafta iyo kulaylkay leedahay weedhaas ayaa qofkan loogala maagayaa in si dhaba loogu yidhaahdo. Bal haddee carab dheere ninkii la odhan jiray ayaa wax fadhiyaa golihii, dabeetana waa tidee Ismaaciil Mire sheekada dheer dhex martay oo kari Ismaaciil Mire ka sheekeynay waxaa lagu ciray kibriy. Ismaaciil Mire markii uu carab dheere ninkii la odhan jiray gabiyey toga tusaaleynayay, mu odhan waara adiguna waad kibraysaa, kuwii kibrayey baad la mid tahay. Markuu soo tiriyey raggii kibriyey ayuu qurxintii iyo iidaankii duurxulkii bilaabay kama dambaystii. Wuxuu yidhi, mid kale nin kalaas haatan arkaa oon kibis u laabnay inta uu kashbacay kama waaweyn yeeshay, ayuu duul karaamiyo tufba leh kiishka buuxsaday. Kan uu sheegayaa hadda waa carab dheeraha la fadhiya Ismaaciil Mire. Kan uu leeyahay mid kaloo kuwii baxay ee kibirka ku baxay ee koofi lehe afaxa kama lehe cali duulana lehe aadan kale lehe raggii furaha badnaa leh mid ka tubtoodii ahaye kan uu leeyahay waa kan la fadhiya. Nin baa wuxuu yidhi, ninkala lahaa isagoo doonaya inuu hogo tusaaleeya xayli salaase iyo kibirkiisii ayaa wuxuu yidhi, Hitler buu badnaa wiilarlada geliya hawl weyne isagaba si meel haad ku cunay hubati loo waayey. Mid kale sahatan isku dayay himiladiisii hadba kii hidii buuxsantaa huriye baaruud hadba kii hidii buuxsantaa huriye baaruud wax looga jeeda waa kan iminka dagaalka 17-kii wada. Sidoo kale burrusow dameerow biiceel makeenow beeraha aroorka iska daba boqoolow waa duurxul loogu duurxulayo madaxweynaha xilligaas siyaad bur. Waxaa ka mid ah oo kale baalow shabeelo hooy barbaraalo waaryaa nin buure beri waxaan ogsoonaa adigoo kasoo bixin cashaba waa duurxulo waxaa loogu duurxulayaa cidda hadba la doonayay. Maxaad raan warsamaad raawi isagoo doonaya inuu maago ama dhaliilo ninka la yidhaaha maxaad siyaad raala u naxariistay ayuu haddana dhaliishiisii marinayaa shabeel buu maagay. Wuxuu yidhi, tusaaleyaasha buugga ku yaalla haddaynu qaar soo qaadano, gacalkeed ha waaye hadday geenya kaa hebedo, u haayir noolibaha yaqaan heelalkay mirato, heesaha inaad kala baxdaasoo hal garamaha. Geenya hadday kaa hebedadan waxaa looga golleeyay haddii yacni ay gudee gabadhu kaa xumaato u golley saasaa si la mida qumbo subagaho meel qotoma oona lehe quuto qoraansigiisaa u daran quudaan la cunay. Ahmiyadda laga leeyahay waxaasoo dhan waxa weeyaan inaan abaarti ciddii dhabta ahayde la doonayay in wax loo sheego ama laga sheego ama la dhaliilo aan marnaba afka lagu carabka lagu ballaadhinay. Wuxuu yidhi, geenyada nin lehe qoofashay ee qololka daaqaysa qiyaasliin ninkii ugu tagow qoomo maaxigi, geenyada nin lehe qoofashay ee qololka daaqaysa maxaa naloo qabsanayaa haddii fuul ma noo qabatay wakiilaha. Geenyadan laga hadlayaa ma ahayna geenyo meesha joogto oo dee qofka maangaabka anafka aad u garanayni markaba wax moodaya in geenyada ahay tahay geenyo meesha marayso laysku haysto. Laakiin geenyada laysku haystaa waa inanta meesha maraysa oo tii dee soo dulmartay wiilwaaliyo markay inanta dulmaraysay iyo raagowgaas intolkii ogaadan yahan oo arsab inantii adigu laga qaaday way wiilwaal ka guursaday dabeetana inantii baa halka duleedka soo marto deedna waa kii raaga cabaar saa uu si yar jaleecay. Deedna wuxuu yidhi wuu soo jeediyey waana shaxaya wuxuu yidhi soo yar jeediyey isagoo baraarujinaya wuxuu yidhi geenyada nin lehe qof wuxuu yidhi qumbo subaga oo meel qotoma oo nin lehe quuto qoraansigiisaa u daran quudaan la cunay. Or qumbo subaga oo nin lehe quuto oo meel u qotoma haddii aad qoraansigiisa iska jeclaysato waa quudaan la cunayna wax weeyaan hungumad ka qaadaysa. Qaybtaan haddaynu saaka ka nimaadno intaasina kuwaynu soo koobayna waqtiga ekeeye magaciisa sidaad u garanayso waa kii wax ekeynayay waxbuu ekeynaya ekeyntii xoolaha lasoo ekeynayay maaha
tan waa ekeyntii wax loo ekeysiinayo. Waxaan ekeeyuhu waa isku lamaanaynta ama isku xidhiidhinta ama isku sidkidda laba shay iyo ka badan oo la wadaajiyo hal astaan. Haddii sharadadka qaar baa shareeraha ayuu iska geli doonaan ekeeyuhu say buugii nagu qoran, laakiin ekeeyuhu waa in laba shay la wadaajiyo astaan qura, waa in laba shay la wadaajiyo hal astaan. dabeetana waxaan odhanaynaa gacanta mise isaga ekeysiinayna, waxaan odhanaynaa ba iyo ta waxay isaga egyihiin gacanta. ogow marka leenahay gacanta isaga egyihin, dhammaan astaamaha kale way ku kala duwan yihiin. hal xidhiidh baa laga dhexaysiinayaa, hal xidhiidh. way dhici kartaa mararka qaar in la tirmiyo ekeeyuhu qaybihiisu way fara badan yihiin, aada bay u badan yihiin, laakiin intan imika aynu u soconno waxa weeye astaan qura la wadaajinaya. mararka qaar way tarmayaan sida oo lala shiday baan in dheer kaa arkaayo sida oogadaydaan ku ilaaliyaayo suuda u badan dhalay baan kuu urfayoobo sida oo wax la beeray indhihi kugu farxaano sidii nebi ayuub baan adig kuu samraayo sidii abu hureeraan adig ku aamina. waxaasoo dhan wax la tarminayaa iminka habanaanka ay isaga ekaayeen ama loo ekayaashii kuwii ay inanta u ekayd inantana qurux badan aaminaadii abu hureere leedahay samirka ayuubba sidoo kale loogu samrayaa waxa ero la shiday sidiiso kale in dheer laga arkaya. waxaasoo dhan waa tarmin, laakiin ahmiyaddu afmaldaha faraha badan leh wax la ekeeyaha faraha badan leh inagoon ku tiigaalayn waxaan iminka qaadaynaa qura inta kan tooska ah afarta qodob leh. afarta qodob u yeeshaa waa loo eke qaabka iyo qalabka isu ekeysiinta. waa u eeko waa kii wax u ekaanayay, loo eeke waa kii loo ekaanayay, qaabka isaga eeg yihiin iyo qalabka. tiriig baxay la moodiyey xubno toosanaantiyo xaragada la tiicda. u eeke waa inanta hadii laga hadlayo, loo eeke waa tiriigaa baxay, qaabka isaga ekaanaya waa quruxda, qalabka waa la mood. sida dhammaystu geedaha dhirta uga sarraysaad adiguna dhammaantood qeyrkaa u dhaaftay. waxaan kugu masaalaa oo aad la midab tahay sida meel badweyne muujadaha soo hira, wuxuu yidhi waxa aad gadeed tahay waxay intaad ka jaraysa waxaa raaha kashada sida geed caleen loo ubax guud ka qariyeen oy gooni laamuha midba geesteed hubaan iskaadhiyo gutin midhaha leedahay. waxaa kaloo ka mid a geeda tallaabada